wasiirka awlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed oo ku jira socdaalkiisii ugu kurgelayay xaaladda dhismaha wadada Ceyrigaabo iyo mashruucda sida ay u socoto ayaa u kurgalay habsami u socodka hawlaha shaqo ee dhismaha wadada Ceyrigaabo isagoo wasiirka iyo waftigiisa ay goob-goob u dul istaageen meelaha kala duwan ee shaqadu ka socoto jidka deegaanka Kalmac kala jirka ku yaala ayaa si xawli ah shaqada u waday deegaanada qaar ayaa la dhigay carratuulka injineer Cabdullaahi Sheekh Salaah Sheekh Cali Jowhar iyo injineer Maxamed Cabdi oo ah khubarada hawsha jidkan waday ayaa ka waramay shaqada ka socota kala jirka Kalmac ku yaala sida ka muuqata shaqaynta ama jayga yaala wuxuu soo saaray shan nooc oo kamida jayga weyn oo laba nooc ah number 9 ka oo jayga yar iyo 6ka dhaska ku shana waxaan aad ugu hambalyeynayaa runtii wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Xasan Maxamed mudane wasiir waxa ka horeeyay oo shaqadu ka socotay xagaaga hore meel inoo jirta 3 ama 4 km bay ka bilaabmaysaa qaybta ku soo xigta waxa la dhigayaa carakaawadii waxa la sameynayaa waa la final gareynayaa wadadii oo wax loo diyaar gareynayaa inay daamburkii qaadato daamburkiina waxa ka dambeeya 3 shaqaba way socdaan adigoo arkaya maanta inay jimco tahay haddana waxa weeyaan hawlkarnimada shaqaalaha iyagu marraba uma eegaan jimco iyo ciid xaqiiq waxa dhacday inay ciid xataa shaqeeyeen Professor Xasan Cali Cismaan maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa madasha ka hadlay. Meeshan sidoo sheegay injineerku waa saytkii ugu horeeyay, meel ugu horeeyay ee wadada maalintii la bilaabay la soo dabgareeyay ee la degay. Shaqada ka socotana waa arkaysaa runtii min bilowgii ilaa maanta. Maantana sidoo injineer Cabdullaahi sheegayo waa goor wax noo yaalay baashir halka taala. Wadarki doonta kamarada ku qaban doonta. Maanta laba yaala. Wax soo saarkeedana wuxuu noqday 3 jibaar 4 jibaar. baahidii jay way yaraanaysaa diilahaydmo Maareeyaha ku xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa ka hadlay shaqada ka socota jidka wadada Ceyrigaabo waxa halka taagan cagafti ugu qiimaha badnayd sheeg wal dalka timaada markii wixii qaadaa 5 mitir kuyub halka gaari hal mar waxay ku ridaa laba joor ama hal mar gaariga weyn oo 16 mitir kuyuba laba joor ama 3 joor bay ku ridaa waxa way iyada ciidda goosata waa mahadir ahay bishii Janaayo ayay noo timi waa dadaalkii iyo guulihii isbeddelku la yimid markuu wasiirka hawlaha guud xilka la wareegay wasiirka hawlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si qoto dheer uga waramay sida ay u socoto dhismaha wadada Ceyrigaabo ilaahay mahadiyay inaan haysano oo wadadan Ceyrigaabo ay ka shaqeynayaan injineerada qoran leh aqoon leh iyo shaqaale firfircoon iyo maamul adag oo karti leh waxa qabsoomaya ka warramaysaan aad ka fara badan lana waxa si ku qabsoomin soo jeedkiina dadaalkiina kartidiina halka ka sii wada dalka iyo dadkuna waa idin og yahay marka aad ajaanib u shaqaynaysay marka dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaynaysay xitaa morali iyo dhinac kasta way ku kala wanaagsan dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Siilaanyo horaan loo sheegay mashruucan waa kagu ballaadhan waa xaweeyaan wadooyinka waa mashruuca halbowlaha waa waxa weeyaan nidaamka kabad uu leeyahay madaxweynaha annaguna saasaan ka shaqeynayna wasiirku waxa uu sii watay kormeerkiisa isagoo booqday deegaanka Gambi oo la dhigayo daamur taasoo noqonaysa 45 kilomitir in ay laamitay marka dhinaca magaalada Ceyrigaabo wadada Ceyrigaabo laga soo bilaabo injineer Cabdullaahi Sheekh Cabdisalaah Sheekh Cali Jowhar iyo bare saabka gobolka Sanaag ayaa soo dhaweeyay dhismaha wadada Ceyrigaabo iyo guulaha ay ku tallaabsatay intii hoggaanka wasaaradda uu hayay wasiir Cali Mareexaan waxaan ku leenahay sacaadada wasiir waxqabadkeenu waa ka muuqda weeye ilaa shalay baan ku soo jirnay ilaa maanta meel aan gacanta lagu hayn wadada inta u dhaxaysa Tuur Cabdullaahi ninkii garanaya waxa weeye waa salaar dhexdeedii ilaa halka aan joogno shaqadu way ka socotaa 70 kilomitir baa imika kolley ayaa daamirku saaran yahay qofkii maray baan maray 5 saacadood baa loo soo socday Burca iyo Ceyrigaabo wax ilaahay lagu mahadnaqan weeye Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan wasiirka hawlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland ayaa tilmaamay xawliga ay ku socoto dhismaha wadada Ceyrigaabo intii xilka wasaaradda hayay dhagaxan oo kale la dhigayay daamir halka ay imka maray sida ay u taagnaayeen booyadaha iyo daamirku maray kilometer 4 marka Ceyrigaabo laga soo bilaabay marka imkana waxa ay noo jirtay halkan in taagnaay 26 kilometer 26 kilometer ba waxay soo socotay 4 daamir oo daamir oo aan wax kale ahayn hadal haynta wadada Ceyrigaabo la hadalaya hadii jeer waxa weeyaan waxa Soomaalidu tiraa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilb yara waa mashruuca ugu ballaaran ee dalka ka socda
وصدح بقوله كيلومتر ولا مية بقول كيبة بقول أي دولة هي شعب كسمال نتور تورتين مرها قار معجزة كتل ماما قار عاية قار أمانة قار الحمد لله هذا هو ده سيد ده كل وجبة هاي هيدا عرقاب ودنا ملا هانشرين وحين هانش لو سمر شري وقرننا وعلى وجبة هاي لا إله إلا هو كم هاد ده كقبتين الله ما هنقه كوا لكن دليلة حبه دقي سنين شغله ينور وايو وحيابه انو قاعده وحكم اذا كي مالن شحاد لو دي دابا وحورنا يا ودودي عيري قبا استاكتي بردوان عديد اسماعيل اكيد يا خضر ابيب عثمان تلفيشك غرقه جمهوريه سومالي لان ديقان كلمه